sida wogtiinba ayantaan buu waxan ku jirnaa howlgal waxan ka soo bilaawnaa xamar meeshan ku sugnaa maanta waa magaalada Xarareero intaasna waxaan soo socnaa lug intaasna waxaan la dirreyno ka safeeyneenay nimankan anaasirta ee ku sugan Soomaaliyo ciidamada xogta dalka danna inaan u dhaarno dalka iyo dadka diyaarna aan u nahay meel walba cadawga uu joogo in aan ka soo afjarno nimankan anaasirta ah oo iska day dadkii dunyada aanan u naxariisaneen oo hatta dunyada inta uu imaada laaynaayo ayagoo dadka kula dirirayo in aan soo afjarno kana soo afjarno Soomaali yaan diyaar u nahay waxaan ku sheegayaa maanta aan taagana u dambeysay waxa isii soo dhiibay ilmo yar oo baahan oo qalday oo qoryaha madax ku wato waxaan u sheegayaa hadda baaq u diraya nimanka ka waaweyn oo soo diray war Soomaaliyatiin aba ilmaha qaldino filinkiinana waa dhamaaday waxaad yeeshaan dadkiina wax la qaybsado soo galo dawladdu si soo dhiibo soo wanaagsan waa jiraan deegaano laga xuray waa jiraan waxa ka mid ah caad sida deegaano kale waa jiraan haddana waxa ku soconaa inta yarta oo noo dhiman oo galmudug ay isku soo hareen afarteeda dhinac insha Allah bil karim.